baan ugu mahadcelinayaa soo dhaweyntiina sida sharafta leh aniga saaxiibka baafad anaa labada cod isku daraaya aad baan idinka mahadnaqaynaa waadna ku mahadsantihin soo dhaweyntiina sharafta leh run ahaantii aniga ninkanba waa markii noogu horreysay magaalada nimaadna muddaan soo guurguuranaynay oon islahayn taga laakiin maanta ilahay saamaadnaga soo qaaday run ahaantii waan ku faraxsannahay inaan joogno magaalada kismaayo oon imaano waxaana ku faraxsannahay inaan bisha soddonkeeda oo beri damba inaan bulshada reer kismaayo qaybta da-danada inaan la dhaantayno aad baan ugu faraxsannahay waxaana jecelnahay insha allahu inaan si fiican magaalada udhex galno oon lugayno oon badda soo dabaalano ra-iisul wasaaruhu maalintii hore magac markuu bedelayay wuxuu noo sheegay la odhan jiray kismaayo kistaada laakiin magacaas in lasoo bedelay waana loo sheegay marka magacaana waan sugaynaa insha allahu haduu leeday magaalada markaan udhex galno waraysiga dambaan isugu imaan doonaa waan mahadsantihin soo dhaweyntiinna waana idinka mahadcelinaynaa waa facekii koowaad ee soo dhaweynta faysyada labaad baa idin haray waan sugaynaa insha allahu haduu leeday aad baan umahadsan ترى